سلطان داوود سلطان محمد ايا حال سيي قراد شامع قراد علي او هوري ويرر افقا اه اوغو قاداي بيل حيسا ينو جواب امسيسي كلا كل مي بقول اسمان او محمود بورمدو قراد شامع ايا قوميات لنف لغاد ايي او آنو كلا ريبين هل قو بقول اسمان او محمود بورمدو نح اساق او كليا وحكا شاقاي هدبا هدي ان قفتانتي هوريسي ايا ويرر كي لغو قاداي بيل حيساق ان لغا بحنين وحالا موقال ما إن قراد جامع قراد عليه الحال مريو. مكون متلاسي لغنكا بيلاها إساق سلطان داوود سلطان محمد أو ما انت حال كان بحيي. واربحين تيرنان أيه ينكو فلقين إنها قوضة بلاسي. لابا مدح لغميد وكسو جيدة ديگا مدى صومالي ده أيه ويرر إيو ويرر عليس أو كو دحمري براها بلشده. إيه دو قراد جامع قراد علي أو ويرر أفقا أكو قاضي بيلاها إساق. أو جوابكا هلاي آمسيسي أو آنو كتبو كسو جوابين. بغر اسمان او محمود بورمدو ديگان كا ايود وداكتا يهين يا ديگان كيسا ايا قراة جامعو كلاس الرئيسي اساقو او مدالك خربضين اياه ايانا وحاو شاقاي هدي اي ندبو حسوسانو وحان دين قلميني ايانا يدب دين سوهن قرين اساقو او كاوداي بيلاها اساق ايوحي صدي مقالد الله سعانو تاسي او لغو كالعرف قاضي سنت كلا باكون يصدحي اللباتن بغر اسمان او محمود بورمدو او اي ديگان كان اود وداكي هين ايا كجوابي هدال كاسي waxana uu sheegay boqorku garaadku inaan u ahayn deegaanka uu ku abtirsanayaba jaamacayaan hadalkaasi ka soo jawaabin laga soo bilaabo maalintaana waxa uu joojiyay hadaladii deelqaafka ahaa ka dhanka ahaa beelaha isaaq isagoo aan warbaahinta ku badnayn haatan aamuska garaad jaamacana waxa uu muujinayaa in hadalka boqor buurmada ay wax ka jireen iyadoo uu ka soo jawaabi lahaa hadii ay tahay wax lagu musabidaayo بس سلطان داوود سلطان محمد او اولوله کو جيري دورشو مانتا دگمده سلخلينا کو سغنا ايا waxaa uu sheegay inay reeban tahay in la aflagaadeeyo hooyo Soomaaliye hadalkaasina ay xaal ka bixinayaan isagoo ku hadlaya afka sultanka guud ee beelaha isaaq qoomiyadda dhan ee uu sultankani magacooda sito ayaan qadafkii ku dhacay waxba ka soo qaadin inkastoo uu aan la ogeyn ujeedada rasmiga ah ee uu kaliyahay inuu xaal ka bixiyo arintaas balse falqeeyayaasha aqoonta u leh Sultan Daawud Sultan Maxamed ayaa lagu tilmaamay inuu yahay nin dhalinyaro ah oo qalbigiisuna wanaagsan yahay dhaqanka Soomaalida ee soo jireenka ana aan wax badan haatan kala socon iyadoo uu sito taajkiisa dalada guud ee beelaha isaaq ayuu deegaan gaar ah inta ugu badan sawirkiisu ka soo muuqdaa taasi oo aan wanaagsanayn sandalada guud ee beelaha isaaq sidoo kale waxa ka reeban umamada ah intan qaradeedu leeg tahay in mucaaradka iyo muxaafidka iyo siyaasadda lagu dhex milmo oo hadii ay tahay xukuumadda iyo hadii ay tahay xisbiyada mucaaradkaba uu ka madax banaanaado sultanka guud ee beelaha isaaq maadaama uu metelayo qoomiyad dhan oo kala aragti duwan sidoo kalena dooniso iyo dana kala duwan leh sultan daawud sultan maxamed ayaa waxa tirsanaya in sultan u yahay beelaha isaaq oo dhan wixii qadaf dadka uu metelo soo gaarayna xaq uu u leeyahay inuu raadiyo qalad wixii ay geystaan inuu ka xaalna waa masala kale oo u banaan hase yeeshee xaalka garaad jaamac garaad cali waxa ay xeel dheerayaashu isku raacsan yihiin inuu ku degdegay oo aanu ahayn waqtigiisii sidoo kale boqor cusbaan oo maxamuud buurmadow ayaa la filayaa inuu ka jawaabi doono oo maalmaha fooda ay nagu soo hayaa ku soo wajahan wadanka soo dhaweyntiisana lagu diyaarinayo magaalada Hargeysa boqorka oo ku hadlayay markaasii afka qoomiyadda tan qaladku soo gaaray ayaa jawaabtiisu sida la filayo noqon doontaa mid aan farxad gelin Sultan Daawud Sultan Maxamed.